وبرنامجكي طاش طاش وبرنامجكي طاش طاش وبرنامجكي طاش طاش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الضوض يا شيء ذا قيمة قدر انت يحشمة نقمضا ومرك لأي التحاني برنامج كينا طاش يقيمتي لبعض ايه تحانها آمنة مفتي بس صدي عربادي آمنة مفتي سيدي يعني هراء الصوشيقني وحا ايه هيد واتما آمنة مفت بس صدي عربيد آمنة مفت وحا ايه هيد راحا كوكار ادلتي دلك اردن او قلب جبكي دي كواد انو لشي دا كلكولانتي ويل فلسطين ادشي او كغب حي عاشقي عرور نمو حالة دي نفسيقا هيد اي كاقاتي نيا جبك ويل كاسي وحا ايه سبب انو قطي ان اي نبعو اد او سيا كنتو واح برشدي دوكسيقه دا سري آمنة مفتي واح برشد جامع داد ايه اتكتي دلك استري لكن شبوا ختم بيه إن أنت أتكتي وح برشدو وحي هالكاسي كلا كلنتي دقن قدون كود عاي إسلام الكاسي نكف بقيه أشعي يدقن كي دور صناع إلا قصة بربارييي كور كيهود عاي تعلاتي أو شاتي كغدقي إن أي إسلام كي كبحضو إيو بلو قيدي دير أو كوه قاميي إن أي موسيد ونقطو بساستي عربيت ee abidu gu khtar samayd. Hawlgalladi basaasita aha ee ay sida mu'chisada ah ugu guuleysatay Aamina Mufti. Xiriirki iyada iyo madaxdi reer Falastiin ee Aamina. Cadaawadi ay carabta u qabtay iyo sababta ku kaliftay xiisaha qaabkii uu sirtoonka Falastiiniyiintu ku fashiliyay. Arrimahaasi waxaad daawadayaal ka daalacan doontaan barnaamijkeenani Aamina Mufti. Warbixinta kooban kadib. Waxaynu wada sugnaa waa gudagalka qaybtii labaad ee taxanaha Aamina Mufti iyo guurkii Yahuudiga uu ku guursaday Aamina waa duulihii Moosiye balad Ridwaan oo noodul istaag ee qaybta labaad iyo taxanihii Aamina Mufti tooshka ku qabo maadsan Chuba intaynaan u gudagalin xalqadeena aanu ku yara raaxaysano labadii heesada aad ka macaana ay qaadayeen bintu Umar Gaal iyo Mursal Muuse Umar ay nooga qaxsi انا مسنادون النقي للدرع ادي افكار قاعد تسارو شعيلي قاعد كاي نبرد افكاري عرمي دسي او قذا كفافتان لا ادكي سواي افكا كان كدورتو تيلا داني هايسيو اذا ديك عايشة أديقي قبيرة روح سيدة إيا مانكا أمروني كالرئيس تيكو مراديها إرافين حد بسورو قال ليلين تحكو راني وراني عن هلا إرارة أوتا يا مان تا عمروني كرستي كوما ربيها إرافين بسورو قال بلين تحكو راني مرالي عن هلاي رارا أورتا ayay ridwaano bal waxaan sugnaaba waa adiga oo halkaasii nooga sii wada isla markaasina tooshka ku iftiimiya taariikhdi Aamina Mufti ayay ridwaan Aamina waxay boardka ka tuntay bal wadaheedii inta ay dhan iska dhigtay daqanki iyo dhowsanaanta ay ku soo barbaartay ayay ku talax tagtay ka faa'iideysiga xurriyadda aan dabarka lahayn ee Yurub nolosha cusub ee ay gashay iyo damaceeda ah in ay marto jid kasto ay maraan hablaha ficeeda ee dalka Ulster ayaa sababtay in biilkii ardaynimo ee uu aabaheed u soo diray uu ku filnaan waayo waxaana ku kaliftay in ay raadsato shaqo ay ka hesho dakhli ay ku kabto kala kacsanaanta ku yimid dakhligii hore ee ay ka helisay aabaheed iyo kharashka ka badbaadinta ah ay nolosheedan cusubi u baahan tahay sida awgeed waxay shaqo ka bilowday beer carruurta lagu ciyaarsiiyo oo ku taalla magaalada Fiana shaqadan cusub waxay isku barteen Sarah Birad oo ah gabadh Israahan Yahuudiyad ah balse haysata jinsiyadda dalka Ulster Aamina iyo Sarah oo goobtan ka wada shaqeynayay waxaa dhex martay saaxiibtinimo dheer oo shaqo wadaagi ay ku darsadeen in ay hooy wada degaan iyo in ay halkii ka sii wadaan dhaqan xumadii ay ka dhaxashay ardayadii reer Koonfur Afrika ee jaamacadda wada dhiganayeen saaxiibtinimadii adkayd iyo jaalkii aan mar kaliya kala fogaanayn ee ay noqdeen ayaa Aamina u hoggaamiyay in ay ku biirto dhaqdhaqaaq lagu magacaabi jiray Hebe
او حلياداس آد اوغا هول قلي جري قارد دا يروب آمنا وحا يسكر داقا مارساي دالباد اوغا ييمد آبهيد او آها إنا يقرسطو المال قبانا او آدارو آها مال مال ماها كاميدا اي آمنا اي ساحبة دا سارو راعضي باقشا اي كوتا قيسي قوي سكودا او داقنا داق مير او كوتا لد دالك استري قلبيقا آمنا وحا سيكد ساو قلي دارين اوود بدن او آني بلوغيسا قرانين سببتيسا حساها تي انكو عصبين او آي هاد دا كوهر اسكو عرقتي موشي واويل كلادا شاي سارا او دا هانك وين وانين آن البابا دا قلبيقا لغا او دان كارين وان مصيحير عرقتي ديسا هاد الكيسا يرهاق نيمدي سباد دايمدي كوباد ايا اي دارين تي دايمدي سي كوباد قلبي ايدا ايا وقايب كدقاي او راي ايو هايسي وارك ويل كان ساحبة دا لادا شاي انو يحي دولية ميلاتري او درجة دا كابتان ما كغسو قلن شبيهي شامعا دا انو ساراتو دبس سنادات كوين يحي ياسدو كرينو يحي ننچ عر سوغانتا كارهان سوغانتي هورا يدالك استري كابتان كسارا لادا شاي هاوانكا وحا وكو چعلا تيمه همدو جين داوا وين او ويل كمدو برتان كو غيال وا قروح دا هابلاها باريقا دحي سو الله ارسي يطمشلا او انتي اي آمينة كو سوغنيد قرغا ساحبة ديد ay maalin nasiibku isku gaar yeelay iyada iyo wiilkan ayaa noqday barbilowgii isbeddelka ku dhacay gabi ahaanba nolosheeda bilowgii go'aankeed waxa uu ahaa in ay nafteeda ka adkaato oo aanay lulin leedahay horantii dareentay ee xiisaha gaarka ah ee uu galiyay wiilkan laakiin kuma aysan guuleysan iska caabintaas xiskeeda waxa baraarigu ugu horeeyay markii wiilkan aragtidiisu ma qaaday oo dhukasho dhabanka u saaray oo inta ay jirro aanay adkeysan karin jirka iskelisay sida ruux yara suuxay markii ay soo booday iyada oo hoos nafteeda ugu leh ilaa rag iyo dumarka waa la isku abuuray maalintaas aamina waxa ay soo miirsatay goor ay is aragtay iyada oo ku jiifta laabta wiilkan saaxiibada la dhashay oo inta ay dareenkeedii caashad qarsan kari weyday sida cadnimo iyo lidasho badan ka muuqato ugu qiratay jacaylka ay u qabto halkaas ayay ka bilaabmeen talaabeenkii uu horseeday ee xaraanta ku hagay aamina iyo duuliyihii yuhuudiga ahaa iyada oo muslimad ah umiirkeedu la maqan yahay dareenkii ku abuurmay ee sidaa sibiqda ah ugu riday macsida markii miir ugu horeysayna ay dhaqso ugu baxsatay magaalada Fiana inkastoo ay ku dadaashay in ay gurigi ay ka degan magaalada Fiana ay isku ilowsiiso warwarka caashaq ee kulankan xaalanta ay kaga tagay haddana taas waxba umay tarin ee meel kasta oo ay tagto xusuusteeda waa ay ka tirtiri kar weyday ninkii ugu horeeyay ee meel kaga dhacay dhowrsanaanteedii gabadhnimo laabteedana ku huriyay dareenka dhidignimo in xusuusta wiilkani ay aamina ka bogsan weydo waxa barkumataal ka dhigayay bacsashada ay weyday meel ay ka gasho taleefanka joogtada ah oo uu maalin kasta soo dirayay si uu ugu sheegto dareenka caasha ee isaga qudhiisa ku abuurmay ayaa noqday xusuus joogta ah oo laabteeda ku sii huriya dhabeesha caasha mooshi oo Fiana kaga daba yimid waxa uu ku guuleystay inuu sii abaqaalo geedkii caashaq ee uu ku beeray qalbiga aamina kulamadooda oo joogto noqdayna waxa ay dileen dibicdii ku harsanayd damiirkeeda waxa aanay caado uga dhigeen dhaqamadii xumaa ee duwiilkan ma wada saarna oo waxa hubaal ah in ay iyaduba hore uga hallowday dhaqankii lagu soo barbaariyey waxa uu ku abuuray in dhaadkan iyo in ay ku andacooto inay xaq u leedahay inay qofka ay jeceshahay qalbigeeda iyo jirkeeda u furto kuna raaxaysato xorriyadda ka jirta dalkan aan laga danayn dhowrsanaanta iyo gashaantinimada dadkeedii luulka u yaqaaneen shan sano ayaa aamina ku dhaaftay foof daran habo ah iyo dhaqan xumo waxa dhaqankeedii laga dheehanayay inay isilowsiinaysay sababta ay dalkeedii uga timid ee u timiday magaalada Fiana si kastaba ahaatee maadaama aanay weli maskaxdeedu u bislaan inay si buuxda uga hortimaado qoyskeeda waxa uu warwar badan ka hayay waxay qoyskeeda ku qancin doonto marka la weydiiyo cilmiga ay soo baratay iyo shahaadadeeda waana sababta ku kaliftay inuu wiilkan yahuudiga ah ee magaciisu Moshi ahaa uu ka caawiyo inay hesho shahaado sare oo PhD ah oo been abuura shahaadada waxaa lagu sheegay inay aamina dhamaysatay cilmiga daweynta xanuunada jireed iyo cilmiga nafsiga sanadkii 1966-kii ayay aamina mar labaad dib ugu soo noqotay dalka Urdun qoyskeeda iyo gudaan eelkeeda ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey dalkeeda hooyo iyagoo oo ku faraxsan kuna faanaya dhammaystirashada waxbarashada iyo soo guriyo noqoshada inantooda farxadda waxa wehelinaysay tamaashaad qarsoon oo qoysku ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin in ay inantoodu sii dhaqankoodu ahaa u guursan doonto looma kaadin ee waxa markiiba laga codsaday in ay ogolaato
guurka inaadeerkeed laakiin waxa ay dalbatay in waqti la siiyo si ay fursad ugu hesho rumayntariyadeeda ahayd in ay magaalada Cumaan ka furato cisbitaal gaar ah. Hawlihii diiwaangelinta cisbitaalka iyo ruqsad u helistiisa uma ay dhammaystirman sida ay filaysay bilowgii hore. Si fiican ayay hawshu ugu socotay kahor inta aanu khilaaf ka dhisaahi ka dhex qarxin aamina iyo xogahayaha joogtada ah ee wasaaradda caafimaadka dalka Urdun oo ahaa mas-uulka ay shaqadiisu ka mid tahay ruqsad siinta isbitaalada. Aamina cabashadeeda maamulkan ka dhanka ah waxa ay gaarsiisay wasiirka caafimaadka oo si aad u heer sareysa u soo dhaweeyey una muujiyey inuu muhiimad weyn siin doono cabashadeeda. Wasiirku waxa uu soo saaray amar uu ku dalbanayo in dhaqso loo baadho sababta keeni karta in xogayaan joogtada ay wasaaraddiisu caqabad ku noqoto howlaha ay waday muwaadina doonaysa in ay dalkeeda uga faa'iideyso cilmiga ay soo baratay oo weliba baahi loo qabo. Nasiib xumadeeda koobaad waxay bilaabantay markii guddi sharci oo la horgeeyay shahaadeenka caafimaadku ay shaki ka muujiyeen saxaashaha shahaadada PhD-da ah ee ay sidato guddidan oo ay shaqadoodu tahay in ay hubiyaan shahaado kasta oo uu sito qof doonaya inuu ka shaqeeyo caafimaadka ayaa ka codsaday inay dib ugu noqoto Fiana ay jaamacadda ka soo cadayso runnimada shahaadadeeda. Aamina waxay ogaatay runta ah in aanay shahaadadani ahayn shahaado run ah, sidaa awgeed iyadoo ka cabsi qaata inay ceebteedu bannaanka u soo baxdo iyo in qoyskeeda ay fadeexadu ku dhacdo waxay dhaqso u aqbashay dalabkii guddida. Iyada oo cabsi badani haraysay ayaana dib ugu noqotay dalka Ulster, waxay dhaqso ula xidhiidhay Moshi oo isaguna booholiyo caashaq la galangalsanaa intii ay ka maqnayd. Aamina markan ay la xidhiidhaysay Moshi waxay sanadkii 1976-kii bil amaara waxay ku beegnayd xilligii carabta lagu jabiyey dagaalkii iyaga iyo Yuhuudda oo ay cadhada dadka carbeed ay u qabeen Yuhuuddu halkii ugu sarreysa maraysay, laakiin iyada taasi waxba kamay beddelin. Si aan gabasho iyo qajilaad midna ka muuqan ayaa u raadisay jacaylkeedii cadho iyo nacayb ay carab u qabto ayaa ay dhaansantay oo ma ay arki karayn cid isirkeedu ku abtirsata. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu barafkii bisha 28-aad daayo ayaa Moshi oo la socda uu si kadis ah u joojiyey inta aanay ka tallaabin bariish qori ka samaysan oo barisamaadkii dhex mari jiray magaalada Fiana. Inta uu ka soo horjeestay ayaa uu si daraan la ugu yidhi ma isguursanaa, kama ay fikirin. Ee inta ay habsiisay ayay ugu jawaabtay imikaba qoys ayaynu nahay, laakiin go'aan ay ilani ku ladhan tahay ayaa ugu jawaabay guur rasmi ah oo macbadka ka dhaca ayaa rabaa. Sidaas ayay ku ogolaatay guurka Moshi oo weliba uu ku dhacay hab waafaqsan diinta Yuhuudda. Waxa uu guurkan ka dhacay macbad ay ku lahaayeen Yuhuuddu magaalada Fiana. Aamina guurkeeda awgii waxay magaceedii carbeed u beddeshay Aani oo ah magaca Yuhuuddu la baxdo, waxayna noqonaysaa Aani Moshi Biraad oo ah magaceeda cusub oo la raaciyey abtirsiinta Yuhuudiga ay guursatay. daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudanow, intaasi waxaan ku soo gebagabayn doonaa qaybtii labaad ee taxanaha taariikhda Aamina Mufti basaasadii carbeed oo aanu ku soo qaadanay barnaamijkeena Litoosh, isla markaasina aanu maalin kasta qaybba qaybta ay ku xigto aanu si toosa tooshka idiinku qaban doono. Waa barnaamijkii Toosh Toosh, waa barnaamijkii Toosh Toosh, waa barnaamijkii Toosh Toosh. Iyadoo maalin kasta aad si toosa ugala socon doontaan YouTube channelkeenani. Inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybtan qaybta ku xigta, waxaan idinkaga taganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, yaa maanaale isma dhaafno qaybtan qaybta ku xigta oo aanu tooshka idiigu qaban doono isla markaasina ku soo qaadan doono barnaamijkeenani Toosh. ruuxdayda iyo maanta uma runi karaystay kuma rabi ha iraafin hadba suurugaal celinta ha ku raagi oraaliyaan helay rara awta
sida iyo maanta uma runi karaystay kuma rabe ha iraafin hadda soo rogaal dhelinta ha ku raagi moraaliyaan helay rara awrta bahashada ku soo ridatay rarankeedu bahashada ku soo ridatay rarankeedu baqba waa rakeedii ma koriqayrun u sheeg naftaadiina ha iraadsan iga reebaxankaagiina ha iraadsan wadiguriyo tuune ha iraadsan